warahmatullahi wabarakatuh. Wa in salaama dhamaan ummadayda meel kasta joogtaan. I hope dhamaantiina caafimaad qabtaan. Nimcaysantihiin meel kasta xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay Allah subhanahu wa ta'ala idinku xifdiyo. Welcome back soo dhawaada. Wa inaga isku soo noqonay another video jimca wanaagsan galab jimca bay noo tahay. Alxamdulillah dalkii aan masaajidka iyo magaalada kaga imi baan xiranahay. Feed bay noo tahay alxamdulillah. Maanta waa soo jimcaystay ee moolkan aadnay. Aniga gabar frankayga ah ma xoogaa baan soo shopping garaysanay. فيديو يرى فرنوان صدوه إن شاء الله بإذن الله كرين تمورو بأينو سو قلني هدي الله يرى لك نقطة بريهانو دن بيسي بانها ألموس ويقي بار ويدن كمغنا كبران فرنس نهاي إيه فاملي قيد عي إيمي ويستيد كالا كيمي ويلي تشوغي مركا بيسي بانها إيه شقادي إيه دي أرد الدنيو مركا إن شاء الله بإذن الله كرين الله وحنكرة جانيا ميلك استاجوكتا إنا عاف ميلك قطا جمعوا ناكسن دمان تيمبا ميلك استاجوكتا إلها انتحانو سنسا إلها انتدباتي سن عافي ما تسيو دي بكاكا كرقاض انت عافي ما تقبطع الله وسيادي أولادة والدك دمانتي مليون شغلة من الله النحيف I am so آدي آدو حانو وحو محاي قبدها الصوماليد ومالو والبا عيبتو دا إيو غوركو دا بناك لسو تاقر دو مر هدين انها انا ينفرد اسو شاكنا ويان والله وحويان انت انو لانا دو مر لان دو مر هلو هيليو ayay no faray ka baxay social media da dibaatooyin ka taagan gabdhaha kan habeen iyo maalin social media da ka hadlay oo familyadooda iyo reerahooda ka sheekeynay waxaan garan lahayn gabdhaha kan inaanay diin lahayn inaanay dhaqan lahayn inaanay quraan soo baran in hooyo fiican aanay soo kursan yaa dadkan kursaday awe waalidkii war hooyada ilaahay caafimaad kaamil ah siisay anigu cimriga ku jira waxyaabaha khaladka aan sameeyo hooyada iyo aabahay oo dhintay baan ka fikiraa إن أبو كان فاملي جاي ستيل أنا عمري كتير مرحبا وحن سميني هذا أفكاري كصوب حياة محمانت عن مانت سميني وحن أوجه إن هو يدي سميني أباي وحتى قبل كتير أيام كبقى إن أد سيدا قبلها كان سومالي السوشيال ميديا كتير أول بقى قبلها وح أيكو هذا يا فاملي هذا كل شيء كاني نينك كلا ترى أيك هذا يا والنيو والد كان ماني احترامين أنا إنه كو هذا إنه إنه سكوس عبتهم إنه فاملي قاضي هو يدك دقيسنا صور على هاد جرب تاعي هندتك جرب تاعي سومالي دمر كي كلا جرب تاعي إنه سكوس عبتهم إنه وحمان تي خالد ك لسكوس عبتهم إنه وينو دق دور سنة كو قرن دقالو دعان وقرن وقح أو دولة بربورتو not only كلية ما بربورتو دق دولة نمادي يو دقاله يو وحاس كلية ما بربوران وحرق مدى دقا كيف سوى دكاسي لها تراديشن كي ايل هايين ايوان دين تي ايل هايين حشوت كي يكال دبيتي قوارن كي ني سوماليين هاتو وحينكو كرانينا سيدي قحي ودعي especially دقا مدين اينو هادا social media دا لتشوغنو It's nasty way. Waxa gabdhihii Soomaalida waliba nimanku ha xumaadaan, ha caytamaan, waxa sameeyaan. Laakiin compared to dumarkeena marka la sheego la mid ma nihin. Dumarkeena guryihii aad ka soo baxdeen ayaa laga sheekeynaya. War hadda waxaynu gaarnay heer hooyo iyo gabadheeda social media ay sufadiyaan oo isu tirnayaan. Gabdho walaalahay social media ay sufadiyaan. Anigu qisada la yaabanahay oo I kind of confused aanahay waxa weeyaan. ninku marka uu ku qabo oo dibka ku qabtid oo rafaadka ku qabtid maxaad soo sheegaydaa daas markaas ayaa wax laga qaban karaa ninkii haduu guriga ku joogo oo ku qabo oo ku dhibayo oo dhibaato aad ka qabtid oo bakhayl yahay oo ku dilo oo xun yahay oo bila dhibaato qabo family baad ka dhalatay isaguna family buu ka dhashay culima joogta maxaad markaa u soo cabowdo noodo ninka dhibkaas ay ugu haya hal la hadlo hal idin dhex galo hal aad dhibaatada hal ogaado ninka hal canaanto meel intaad qarsataan oo aamustaan ayaa maalintaad ninka kala tagtaan ebis banaanka keenaysaan oo eeb aanu lahayn u yeelaysaan oo xumaan ka hadlaysaan oo dhibaato ka hadlaysaan oo been sheegaysaan oo halka la soo fadhiisanaysaan ninkan xumaanoosin jiray ninka aad shalay guursatay aan waxba haysan ood ku ogeyd inaanu shilin haysan oo caruur ka dhalay ba tumoro markaad kala tagtay waxaad leedahay shilin muu siin jirin isoo kulma joogna caruur kaaga mu dhalin ninkii aad todobaad caruur u dhashay baad shalay markaad la joogto oo dhowr 20 sano qabo dhowr 20 sano qabo ba tumoro markaad kala tagtay waxaad leedahay way dili jiray markaad kula joogto maxaad u sheegay weyday maxaad markii uu aamusnayd oo lahayd maxamed cadda guriga ay fadhiya bihiina dhabanaanka markaa keentaan muxuu yahay benefitka aynu helayno dibaatooyinka in haysato waxa weyn inaga hadeen Soomaalinahay kuwa xataa qurbaha jooga ajnabiga iyo dadka kale ma dhex galaan ma ooga dadka kale sida ay u nool yihiin dhaqankeena kaliya xun yahay tii hadashani Soomaali caaysa tii nin ajnabiga guursata sidii loo xintaysa oo Soomaali dhigto oo saa isugu leegado oo hadba afka saarto bay dadka tusaysa leedahay nin fiican baa ay qaba
نهادو نفي عنو كتشعل كو كوكابو سيدي لو حمال ما تسو تاكتين لسكو مدريجسان وحوك ما تسو تشيدتين انت ميل سو فاريسان كو اتشنب وقرسدانا اي هبين يمان رقود سوماليان عايان داقان كود عايان يس داقان كانو حياة بدنو حمبا كتشرا رقانو حياة بدنو حمبا كتشرا لكن عبتا اي رقين اينا عبسين محاد كهليسا هذا أرك تدق كانوا نحيوان ولا رجعنا رج ويل بين الله دشة ودشة وكل دشة وكل لا أبا كل لا زين الصومالية دو أبا أو كلا at all general وجو ده نكتر رج الصومالية دو نو عايك تا ميان أبا كل لين أي أنا ك أبا هيك إذا لا إله نحرس جنها كورابي respectك عنو هيو أي رج الصومالية دو respectك هيا because أبا في عن مركو كل لا غور في عن وجوسه كلو بني عادني جدا وتقيمه سا رك واضح مش مثلا يس ونقول هنا رك حمي شرر لكن أباك استو سومالي محمد هو يك استو سومالي إنه محمد جو مركاني وحيابها إنه سمين إنه أبسلول خلط ويا يعني إنه هذا نسق صعبة ثم إنه نينكا أتشال قاتش دكوا قرصت أدا قرصت سوما وادو جيد قفك العقلان وقوم نعم قفك بني عادني هاتو قف قيمة بطنية وشقي سنة هي كرتية ووقت قيلة إلهي بإرساق دكينا لكن قفكو بحالة فيريا كاركتر كيسا وحالة فيريا شخصية ديسا وحالة فيريا دنما ديسا وحالة فيريا دين تيسا وحالة فيريا أخلاق ديسا قفكني نفي عنو شقيسان يميه وحكو تري وغير كولا دقانا يا ها قول شو الحمد لله إلهي إرساق دا إلهي بكينا إلهي بكفالة قاضي إلهي بلبدي نقول سكوك إرساق يا لكن نلو سرعة ما شقيستا ناكلا قبا عرورا لي اما كسو تيغي هالكا اسكفنية ما شقيسا انتا تقورشتين هادو محادو عبانيسا مركا تقورشان اسوا واد نيكاسي نانو شيل هايسا وادو قد نيكاسي انو مشقيستا يهي وحالقا يبي انو ناكا هوريسا قباي نينكا مشقيستا هابا تقورشتين قرقو كوسو قلي واحد سيرو شقيسا نيا وشقيسا وهالكا سكوسو عناقصدي war maxad meesho fadhida shaqadtaa maxad waran weeydey wu shaqadtiga way ma way baad 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ugu dhaleysa hadhowna ma kaad ka timaadaad u caayisa oo leed ana u shaqayn jiray dibaatooyinka kale oo ina haysa dhaqan xumada ina haysta waxay tahay dumarkii Soomaaliyeed raggii ku waxta qurbaha jooga iyo ku wadanka jooga way isku wada mid mas'uuliyadii nimanku lahayd bay mad xasaarteen war kuwii qurbaha jooga ayaa waxa nimanka u shaqaynaya oo ninkii guriga fadhiya shaqayo raa hadduu doona afar saacadood kasoo shaqaynaya taxi iyadina laba shaqay ka shaqaynaysa بيلك بحنزة وننكي يدو أي وننكي لبدا نسانا يو نساشا كتشرا يدي با شقايا نسا بيلش غورغا بحنزة وحول با بحنزة ناك نينكا سمحو كبروه نينكا غورغا فنيو ناك توسا شقايا نسا أول بلوسرها أم أول با ما شقايا ستاها حدو تانا مركض على عشي الله ذا نينكا با إي شقايا واي دو مرو خيالي قاد كتشو تانا ينسك دينو انتا دين لوسرا سو غورستان نين سقطان سو غورستان من مشقايستا سو غورستان ايدنكو بيشان ارورا ان كدالو بلان بشان داي عنتان ايدنكو سدون غارنا ادل حنا جيرو اكاتان ايات هلو تمرك او داشان ونفتي ان كدعد روح وهاين كاري ويدان امونا كلا كارقو من اديغيو كلا ساد شلو جيدته با ميد كلا سغينا او اي دونا نسا لين كاس قروخت بدن ويان شقاينين ان دهايغا وحان سو ساراي غبدو لبا لبا شقا كشقيه نيكي غورغا فديو حرقدا اي قروخت كركي ساد كسب كسب كانيسيد يدينا ايو اكاتي حبر 80 جيره ولا ما شقه كشقه سيسكن غورغا فدي حتى عرفت كم هي شقه اي قاعده وي سو نقطه ان رنت مركا انو سو شقنا ما غبدا قربا جوغا سي او بدن هي وعين كاس كوي ودن كي جوغن واسي دا سال غليه يدو بنانك سو فديدا او يانيا كدايس او تمانا كدايس او قاد كدايس ايو نيكي غورغا او جوغا جات كيس بخينيسا ما كاستو انتو تغو هدلنا كان لا سو كورسانيه دولنمدا سي كود نوليهي dumaro maxay inagu soo xamaynu dooran namanni la aanba ku dhacaysa ilaahay ku ku qadareba ku imanaya arurta ilaahay inta ku qoreba ku dhalaysa laakiin adigu marka isqiimaysid ba ninkana ku qiimeynay way ninku qaba aad mas'uuliyad uga kor qaaday hadhowna aad u soo qaylaysa mas'uuliyad ma tawlaa waba cadaysanay ana iska yaab mas'uuliyadii ninka la saaray baad adigu ka qaaday hadhowna waynu cabanayna anuu horan u sheego waxaan dumarka Soomaaliyeed talaqaba iyo talaqaba lama kala yaqaano gaari hadda raacad diyaar hadda raacad hooyadii ba ilmihi raasa ninkeedii aaway magaalada jooga tii la qabay ta single mother-ka waba loo garaabay tii la qabay ninkii magaalada jooga ay kaga timid todoba ciyaal wada iskuulkeeda geenisa dhaqtarkeeda geenisa adeegii shaq ciyaaladooda tabay dukaankii dhaxtaagada isagii may gurigu jooga ama meel halkan oo taxi wataa maxaa ku silciyay ninka mas'uuliyadda marka adiga ka qaaday arurti wada kaxaysa adeega la aaday gabadhaana qaan waxaan ku oran jiray way afar ciyaal aan leedahay adeega kula aadaysa isagana gurigu jago uu iga diiday hooyo isagana kula dhalmiya sababtoo ay la maalinta iskuursadeen bataas ku bilowdeen
guriga host ayaa laga dhisaa qofkan markaad ula timaan aad wada hadashaan oo tirada carruurta islahayno hadaan gelin soo shaqeeyo gelin kale aadna hay haduu odaga ku soo shaqeeyo guriga fadhiid is okay laakiin way aynu inagu mas-uuliyadii ragga intaynu ka qaadno nin aan waxba haysan aad guursatid nin aan waxba haysan oo sumuli haysan oo weliba ma shaqaysta inta aad guursatid soo adigu ma dooran ninka ilaahay mas-uuliyad buu saaray inuu ku biilo inuu reerkiisa provider noqdo dumaro waxaan aynu ku jirno waa wax aynu inagu ku dooranay hadhowtana ninkii aad shalay oo dhan la joogtay baad soo caayaysaa waad arkaysaan muniiradii buskud qabay laba sannadood bay la deganayd cunug bay u dhashay haddana uur bay leedahay bidaartiisa social mediada soo dhigtay bidaartiisa maxaad naga tusaysaa soo adigula kulamaad joogin soo adigii ku jeclaa oo lahaa maxamed buskul waa jacaylkaygii dhabtaha soo kii bidaarta lahaad ku ogeyd dumarka maalin walba social mediada taagan ninkii ay shalay lahayn waa jeclahay ayay maantana banaanka lasoo taagayeen anigu dadkan dhaqan xumadooda ayaan ka yaabanahay dadkan xaggay kusoo koreen yaa soo korsaday ma soomaali ma different dhaqan baynu ka kalanmay anugu meeshaan ka yimi dhaqan waxaa jirtay lakala xishoodo xididka aad ka xishootid gabadh sodon ceeb anata still today anigoo nolosheeda intii badneyd qurbaha joogay waxaa weli ceeb ilaaha gabadh sodohteed caayaysa gabadh reerkii qabay caayaysa war dhaqankii xaguu aaday aan ka imi dhaqan anigu markaan yaraan ama faamiligayga aan arki jiray loodhan jiray reerkaas gabadh bay naga qabaan oo xidid baynu nahay gabadhaas reer hebel gabadh baynu ka qabnaa oo xidid ku kala dambeyn jiray ya gabadhii sodohteed way soxman jireen laakiin gabadh reerka qabay intay meel usoo may ku soo qaadato habeen iyo maalin reerihii qabay caayaysa ninkiina ag fadhiyo dhaqankan xaguu ka yimi ma soomaaliya millions dhaqan kale leh oo aan isku mid ahayn le anigu dhaqankii aan kusoo koray iyo dhaqankii faamiligaan ka yimi saa ma ahayne waxaa kan suuqa yaalla iyo gabdhahan waxaanay ku hadlayaan reer qabay aan ixtiraamayn dhimaashi caayaya sodog caaya ninkii ay shalay kala tageen oo ilmahooda aabahood ahaa I mean it's so sad waxaa ah ninkii aad ilmaha u dhashay shalay sareynta kula seexatay ilmahaaga aabahood ah inaad haddana maalin walba ceebihiis banaanka shigto naagaha dhan ay caayayaan hadda oo dumarkii nin iyo naagba ceebtiisi la caayayo ilmahaaga aabahood weeyaan ilmahaaga ayaad xataa yasid magaxumo waxaa dhurta caruuraha kale ku caayeen aada usoo jeedisay ninkaa islaamiyadood shalay kala tagteen waxaad usoo inkaaraad ka galabsato naagihii dhan bacaayaya kelmadaha aad tiroodhan weligiis forever bay oolayaan shalay waad kula joogtay adigase rajo ma qabtid miya ninka tamoori ku guursanaya muxuu yahay gabdhow haddaad guursatid nin aan waxba haysan ilaahay baa irsaaqada bixiya qofka shaksiyadiisa ee wanaagiisa fiiri waad ku gashay waad ku guursatay haddaad kaga tegaysay haddii kaleada ku joogto laakiin ha dhowrto hasoo caban because qofka kan ninkaa khabrad cabay markaad guursanaysa khabru cabayay hadduu hadhow isbedeli waayo xoog ma lihi ninkaa mashaqaystaha shalay markaad guursanaysay mashaqaystu ahaa waad ku gashay ninkaa toddobada caruura ka yimi ood og tahay oo caruurtiisa halkaa balanbalayso hooyadii hore la balanbalayso markaad guursatay saddexda iyo adiga afarta aad u dhashid ha dhowrto kuwa uu kasoo tegay kama fiicnid marka khiyaaliga aynu iska dhaadhicinayno aynu iska dayno dhaqan xumada suuqa inoo taalana aynu iska dayno habeen iyo maalin every single day waxaa tiktok taagan gabadh qaylinaysa oo baroranaysa oo ninkii qabay ka caytamaysa oo reerkii qabay caayaysa oo ilma haysata oo baroor feyga wada wata iyaga dhan feyg waaye intooda badan feyg iyo idonno waxay raadinayaan fuse may raadinayaan I mean this is disgusting wallahi wallahi subxaana allah ama yashrukun waxaan ceeb weeye ragga soomaaliyeed yes rag badan oo xun baa jira sababtoo tii uu ka yimi mid lamida bambe banaanka u taagan uu helayaa oo guursaday oo reedi oo rabta toddoba midaa buu ka yimi mid toddoba haysataa diyaar u ah mid shana buu ka yimi mid shan haysataba diyaar u ah mid inan dhalinyaraaba diyaar u ah isagu naag ma waayayo adigu naftigaagu nin mooyeysay laakiin wad pointiga aad intaad banaanka lasoo fadhiisatid aad ka caytisa ninkii shalay aad kala tagtid ilmahaaga aabahood ah sumcad xumada aad isleedahay ninkaasaad ceebeynaysa adiga ma ceebeynays miya daad aniga waxay tusaysaa markaad ninkaaga soo caydid ninkii ku qabi jiray oo shalay ku qabay oo caruurta kaa dhalay inaanad qof fiican ahayn in ninkaasi isagu dhibaato qabayba ku haystay sababta naagta ciyaal suuqada oo caytamaysa oo suuqa taagan marka ilaahay subxaana watacaala hay nahadeeyo laakiin dumaro waxa aan samaynayno oo aynu isugu sacbatumayno waa khalad gabdhihii yaryaro oo inoo soo koray oo next generation keen ahaana exactly sida kuwii waaweynaa sameeyeen ayay sameynayaan habeen iyo maalin tiktok waxaad arkaysaa naaqle markii lay furay baan taajiray markii lay furay ay baan farxay kuwii yaryara waxaas uma dhegeysanayaan xoriyad baan qaatayo awal markii hore ma gumaysi baad ku jirtay gumaysiga ayaa ku geliyey midda kale intaynu nin soo dhoobdhoobno
او صحن او بلاشك صبحن او صوكا كابنو او صوكا بنادو او يسوكا كنت تشرو صدن تشرو اجي او دبي صدن تشرو ناس تتن تشرو اكتاي او صوكا بنسيس او لاكتا او روسيت او كابتن ايو هدو كاتبيه واي بكوز في مكاكتي واي رفا دفاع دمو هرجه ناك هل كاتاغا بحولي سيسيني ام صومالي هتشوكت ام افريكا هتشوكت ام قربا هلو تشوكت وها لباتتا كاسة صوتك ماها لان دمرو اينو خيالي وسكادا لان وحدي ninka marka masuuliyadka ka qaadid ninka marka istiraad adigu xoolasi resentment baa yimaada ninku ilaahi subhanahu ayaa raga leader ka dhigay ninku markuu reerkiisa maamulo markuu biilashiisa bixiyo markay gabadhu u baahato markuu wuxu sameeyo wuxuu dareemaa weyni kalsooni ee wuxuu dareemaa inuu wax qabtay way iigo iyagu ay leeyihiin ilaahi galiyay laakiin dumarku raga ninka loser ka ama xiyalo ma hanu de faa'idada lahayn ma hanu ninka nafta leh markay naagu gabadhu ka korqaato oo yadi shaqeyso oo bilashay bixiso oo wax walba qabato oo halkan xararto wuxuu dareemayaa in ay yasayso oo isagu wuxuu u qaban lahaa iyadu la wareegto isagii markaa uu arko qofkaas inuu hooyo camalo isagu hooyadiisa kala tahay because hooyada ayaa ilmaheeda maamusha hooyada ayaa ilmaheeda guidance siisa ninkaaga markii isaga loogu talagalay aad ka qaadid masuuliyadii way kala wareegtay adiga ayaa waxa qaatay masuuliyadii ragnimada ahaa isagii markaa meesha waxa imanaysa inuu xataa resentment inuu ku sameeyo niyadda ka karahiyesto because wixii aad uu loogu talagalay baad qabanaysa maybe inaanu ku tusin laakiin inside kiisa ninkaasi murugu ku jira kuguma faraxsana mid kale oo xoolihii aad u ururinaysay ama xoolihii uu soo shaqaystay inta uu sii oo guri u dhiso oo shaqeeyo biil u diro wuxuu dareemayaa ninnimadiisii dhabta ahayd adiga ninnimo agtaada kama ahayn sababtoo ninnimadii adaa la wareego hawshii biilashii hayay laakiin inagu ma ogin waxaynu moodeynaa wax fiican dis ilaahay wuxuu biniaadniga u sameeyey weeyaan ragga iyo dumarka ilaahay ayaa kala siiyey laba leebal ah ninku gabadha inuu leader u noqdo oo ka sareeyo oo biilo oo family noqdo inagu markaynu ka qaadano hawshii aad ugu aad qaadatay mid kale ayaa hawsaatay haddaan mid idin sheego qurbaha dadkeena jooga anigu aan arkaan u fiirsaday gabdhaha nimankooda u shaqeeyaan iyaduna shaqaysata okay laakiin nimanka shaqaysta baatan reerkooda laakiin iyagu maamula oo gabadhu uu ninku soo shaqeeyo reerahaas wallahi nool fiican bay ku noolyihin xataa waa reeraha isqaba inta badan gabadha ninka iyadu cayda maamusha ee meelaha orota habeenii maan laba shaqo tumaysa isagii uu bartime shaqeyna iyaduna laba shaqo ay ka shaqeynaysa isagii hal shaqo ka shaqeynayo taxi saanayo leeyahay 500 baa soo shaqeeyay ninkaasi lacagta uu ruuxi meel kale loola tagaa reerkaasina because power struggle baa meesha ku jira reerahaasina iskuma waaraan waxa dumarkeena soomaali single mother aynu wada nahay oo in meelaha la ordayno mas-uuliyad aan layna saarin baynu saarnay guriga haddii fadhida cawskeeda goynaysa geedihiyada jaraysa albaab waxay rabtaa in la yirada naag fiican baatay se isu leh naag fiican iska dhig waa dhexdi wada jabtay maxaa ku didin baa guriga ku qabee ninka guriga ku qaba cawska muxuu goyn waayaday maxaa ku daba dhigay war haddaynu aragno dhaqanka carabta maaragtay muslimiinta quruxda say u qurux badan waa isku wada nuurayaan deganaasha ku jiraan ninkoodi baa u shaqeynaya waxay doonaan ha ku qaban raggeena iyo ragga carabtana wallaahi marka la isu keenaana xarab la saxiibo lasoo dhaqmaye inaan isku midna raggeenu waa muhaniyiin inta xumaahad hadda waa la xumaaday nin naagtiisi laba shaqo ka shaqayso oo iyada sii ordayso guriga kaga ordaysa muxuu ku siiyaa adiga baaba hor ordaye hadhoon waxaynu naxo ima siinayo adigii baaba hor ordayo tuu laba shaqo ka shaqaynay laba shaqo ka shaqay caruurtaadiina dayacay ninkiina dayacay gurigiina dayacay maxaa wax lagu siiyaa shaqayso laakiin ninka mas-uuliyadiisa u daa ninka biilashiisa u daa ninka biilka guriga uu bixinayo reerka uu bixinayo noloshaada quruxdaada waxaasoo dhan ilaahay baa mas-uuliyadda saaray u daa haddaad ka qaadatid oo adigu ninka biishidna ogow ninkaas tumoro inuu tegayo mid laba mid meel u fadhida oo baa sugaysa oo uu isagu biilo oo sharaxo oo yarad xaaskaygiba sidan u sameeyey gabadhii baan waxaan u diray uu ku farxo markuu diray nimanka daayarada lagu sheegayo habbi bay ku yihiin gabdhaha ishukaasadaan inay lacagta u diraan because waxay dareemayaan jacayl iyo inuuna wax qabta yahay adiguna kii ku qabay oo guriga ku joogay baan shilin ku siinay oo adigu aad biilaysaa oo adigu gaadhiga u gatay oo adigu xasiinaysa war waynu dhimanno hoognay dal iyo dibadba dumarkii soomaalidu waa dhimanay kuwa yaryara ay noo soo kacayana sidii kale bay noqdeen so insha allah bismillahi kariim waxaan aynu social mediada la joogno iyo dumar laan iyo faqfaq iyo dumar oo samsameeyey iyo dumar oo independent baatay dumar strong woman baatay bababa qabtay waxaa tihiin malaha waxaan nahay male qof bini aadni naagaa nin u baahnayn ma jirto
ilma aan abu u baahnay inuu jirto nin walba naag buu baahay dumaro wax aadan qaban karin bay wax kasta wad qaban karto awooddaada laakiin wax ilaahay ragga ugu talagalay baa jira haddii aad single maadartay haddaad singaltahay yes naftaada ilaahay baa mas-uuliyaddaada ku saaray iyo awlaadaada laakiin haddii ninku qabo ninkan u ogolo mas-uuliyaddiisa haddii aad ka kor qaadatidna ugu tumoro tabaroranayso calacalaysa oo tiktok iyo youtube noogu imanaysa waa adiga insha allah bidmillah kan intaynu video kale ku kurmayno خير يا إدريك رجاني I'm really tired of قبل هنا أنقول تاني إيش شغل أنت إن فيديو كلا كل ما إنه خير يا إدريك رجاني فلا فيديو كلا كتير نو سارة سبسكرايب عن شير كريم كوم كومنتي كنا بقول وراك فكرتين إن شاء الله بإذن الله كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.